wasiirka wasaaradda dowlista iyo hawada Soomaaliya Farxaan Haybe oo weheliya wasiir dowlaha wasaaradda dowlista ayaa maanta hortagay guddiga joogtada ee golaha wakiilada Soomaaliya. Kulankan oo ay saxaafaddu dib u joog ka ahayd ayaa markii uu soo ilaaday waxaa si wada jir warbaahinta u la hadlay wasiirka wasaaradda dowlista iyo hawada Soomaaliya iyo gudoomiyaha guddiga joogtada ee golaha wakiilada. Waxaan hadalka ku horeeyay gudoomiyaha guddiga joogtada ee golaha wakiilada Soomaaliya waxaanu faahfaahiyay waxyaabaha kala duwan ee ka wada hadleen wasiirka. Waxaanu yiri ka sii haynta baarlamaanka ku xidhan yahay fadhigeedii halka saaka waxa hor yimi wasiirada isaga sarreeya wasaaradda dowlista hawada, wasiirka iyo wasiirada dowlaha. Runtii waxyaalaha aan ka wareysanay waxaa ka mid ah waa shaqooyin ka ay u hayaan qaranka, ay mas-uul ka yihiin dhinacyo badan baan wax ka weydiinay oo wareysi kala yaalanay. Qaarkoodna ay tahay inaan maalmihii hadda u bandhigin, qaarna ay tahay inaan u bandhigno. Runtii waqti dheer baan isla qaadanay oo dood dheer ayna dhex martay oo ku saabsan madaarada iyo siday u shaqeeyaan guud ahaan waddanka, siday u shaqeeyaan iyo xaaladooda iyo arrimo fara badan baan iska wareysanay. Su-aalo badan baa xildhibaanadu ka weydiiyeen, iyaguna su-aalahaasay ka jawaabeen wasiiradu. Waan uga mahadnaqanay inay yeedhmadii annagaana u yaadhnay si aan wax uga weydiino arrimo badan guud ahaan xilka ay u hayaan qaranka, iyo gaar ahaan su-aalo badan oo dhex yimi mass media oo ahayd inaan wax ka weydiino, kuwaana way ka jawaabeen. Halka markii aad jeer wasiiradu noogu yimaadaan waxa weeyaan waa arrin shaqo. Waxaa isaguna dhankiisa ka hadlay wasiirka wasaaradda dowlista iyo hawada Soomaaliya Farxaan Haybe, isaguna ka warbixiyay dhammaanba waxqabadka hufan ee wasaaraddu qabatay iyo waxyaabaha u qorshaysan. Waxaana hadaladiisi ay ka mid ahaa iyo dabcan wadahadaladii Soomaaliya iyo Soomaaliland ka dhexeeya hawada sare, arrimaha qabka dhow soo socda ee ay ku tala jirto xukuumaddu ee ay doonayso inay wax kaga qabato inaynu la macaamilo adduunka oo aynu noqono dal furan, waxyaalahaasoo dhan waanu ka wada hadalay. Runtii faham wanaagsan baanaanu ka gaarnay oo runtii xog wareysina waa xog wareyso. Waanan uga mahad celinayaa runtii sida qiimaha leh milgaha leh ee halkan aanu aqoonta ku dheehanay ee aanu soo xogaal wareysanay. Waanay ku mahadsan yihiin runtii, waana soo dhoweynayaa runtii. Dhanka kale waxay warbaahinta su-aalo weydiisay wasiirka wasaaradda dowlista iyo hawada Soomaaliland, waxaana ku jawaabay sida tan: sidee baynu doonaynaa inaynu badbaadno haddaynu doonno inaynu haddana adduunkiina ka xidhnaa? Marka dhallinyaradeedu shaqo abuur soo baahan yihiin, wixii oo dhammi haddaynaa u dhaqdhaqaaqina loo sacyeen iska ima mayso. Cadow badan baynu leenahay oo inagu lafteena inoo diidan horumarka. Marka ta inagu aynu ku wada hadlaynaa ama salaadina ka hadasho ama cuqaala ka hadasho ama siyaasina ka hadasho ama xildhibaana ka hadlaynaa, waxaan u aragnaa inay maslaxadu to ay tahay war sida ugu wanaagsan inaan u dhigi karaynaa way wanaagsan tahay sida u dhigi karayna waa sidii. Taana dee golayaal sharci dejineed baa jira oo halkan joogno maanta. Waxyaalaha inaga wanaagsan taasaa ka mid ahayd runtii annaguna waanu sidii niyadsan oo caafimaad qabta oo saxaban wixii aan xoogaal waxay u sheegnay talada golaha aan keenayna Cabdullaahi Ridaash iyo Haykal, telefishinka caalamiga ee Kalsan, magaalada Hargeysa.